بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن أرضيك سودة وهذا برنامج يعني كبر أونلاين جور كستي جو كستو تشوكتو. إن واحد برنامج كأنه صوب الأونلاي إن كسر برنامج بريسكا أو فون توجا. أنت بدل محل هذا الوقاتو. واحد يمكن جلابي إن أمر كان نام بريسكا شتر كيس الله بعد. أول إذا هذا سكون سلسلة. إن مركا هروح إن أوبا عنا إن أرضي وفهمه. محاسة مسسك اللي قلت شيء ذا محيهين يمحين كبرانتو هذا الأرضي بقشان وحنا اللي لهذا محن لهذا يسكون مسسك عن سيريس باتشي ذا مكا سيريس وسك مسسك مكين بديه بس سك مسسك مبينو بمعين سك مسسك وحين أرضينا تركستا أما بتيروين كستا الله ودي كارو أي واحد هذا سكونس سكون تروي كاو حلو هذا كلا إن بارتيكولر أوردر محمد هذا هو حلو هذا كلا حير قارة تصير قارب بلا بلا لوجي وحسكم ذا لوجي جينيا قارب وحسكم ذا لقى هذا شريعة قارب بلا اللي بتشبال تصير وان اللي بتشبال وصدح اللي بتشبال وأفر اللي بتشبال وتروي كتر سمة اللي بتشبال إذا تروي كتر سمة هذا سوق عطك هرب ونوجي كلا واحد نصدح وجي كارنا شنو جي ساسوق تركز تقول هذا كلا إن سبتي سكونس سكون okay and marka sakhosiskeen usuna usoo laabane sakhosisku waa maxay baynu leey simply an ordered list of numbers wa haway wa numbero qab u qoran kala hormarsan oo order ah oo de ka weer in xisay ku horeeyo loo qorayo such as so sara S1, S2, S3, S4, ilaa iyo laga gaaray maxay ka dambeeyo la yiraahdo AN la yiraahdo. Marka mar hadda inuu isku qasusku waa tirooyin kasta oo loo wadi karo oo maxaa ka mid ah meel kale waxa uu doonayaa tirooyin ka tirsiin raday tirooyin ka tirsiin koow, laba, saddex, afar, shan waa tirooyin wadi karno. Iyo sidoo kale waa example of A sequences bin wise. هذا بعد دينو سيريس نانا ما بحب مركا سيريس كي جيمي هو حكرا ما وا سام اوف سيكونسيس هذه سيكونسيس كان ليسو جيم حالة هذا سيريس بره تحرية بره تصاري وترين كتير سيم ومن وان بلاس تو بلاس تري بلاس فور بلاس فايف داش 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 سو سو سادي بلاس اي من غنيا سيريس من غنيا ما كاس سيريس سيكونسيس هو سو سمية سيريس كنوا تحرية sequences-ku aan maxaa series-ku sum of sequences simple talk soo koobo sequences-ku leeyso key hadal iyo baas sequences-ku baas u dhahay adagto maxaa la noo series ku raay baas kun ku dhin karna waan u dhaxaysiin karna hadda waxaan u baahanahay ardaygu inuu si aan u yaqaano tirooyinkan aan ka maalin kasta la kulanaa kuwa sequences kuwa series ee salaam bal xaalay neeri ee horta intee hadal si qadmaysteerno it's a set of numbers wa koox tirooyina which are written kuwaas oo qoran in some particular order hab gaar loo qoran oo si gaar loo wadi karo weeyaan marka bal tusaal hadaba eegad set of odd numbers set of odd numbers walaal tirooyinkii kisiga ah 1 haye 3 5 7 منو سيجيد احنا جاد لو سيجيد تصد السغال لو سيجيد كوبيت لو سيجيد 13 لو سيجيد 15 لو سيجيد لو سيجيد او حسن الى يبدين تيرين كيسين ما نكسارنا دي واحد اكزامبل اوف سكون غير كان دور نش واي نيتشر نمبر نيتشر نمبرز نيتشر نمبرز اما تيرين كلاير ذا كاونتينج نمبرز تيرين كترسيم اي نو افسمالين او نقانو يغنا وما حي وكو لابا صد afar shan leh iyo koor maas dheere laba process dheere labadan kala go laba labadan kala go laba labadan kala go laba labadan kala go laba waa common difference bini kuno sidoo kale iyo maas soo kale waa labada kara and maxaa aan tusaale soo qaadan karnaa kale set of even numbers maxaa yagaa noo diyo tirooyinka dabanka ah iyaguna waa example of sequences set of even numbers even numbers kimaa kamida 2 ba kamida 4 ba kamida 6 ba kamida 8 ba kamida
ten baa kamida isasu ma loodiyo maxaa inuu tusaale soo qaadanay kale en square numbers ki barata kale square numbers ki bal dawo laba jibaar waa 1 2 laba jibaar waa maxay waa 4 3 laba jibaar waa 9 4 laba jibaar 16 5 laba jibaar 25 6 laba jibaar 36 ila yum tin soo saas faristagima en tirooyinki maxaan dhahday tirsiyo weyn haysana sort of ordinary numbers ki composite numbers ki tirooyinki kale iyo tusaalahan en hadaynu soo qaadano tusaalahan bal xataa factors ka hadaynu hadaynu soo qaadano en factors ki way is wax waa waa sequence hadaynu ba factors u fuldi qaadan fuldi ay isla de hal ba isla hadaynu factors of food ay 1 by 0, 2 by 0, waa saq waa tiro labadi karo 4 by 0, 5 by 0, 8 by 0, 10 by 0, 9 by 0 square eh, waa tiro yin hee, labadi karo mumti bari si bala dakaare tiro yin lufsana yaasha, ay mahaan lufsana yaasha sadeh lufsana yaasha sadeh hora 3 times 1, 3 times 2, 3 times 3, 3 times 4, 3 times 5 bala dae kaa waxan niko tsaanaan samaynana 5 banka bilaabana sequences-ka bada 5 tirooyin dhabankii baan u geynaa ee tirooyinkiisii baan u geynaa 5 minuut geeyay mana qoray 6 6 sadex u geeyay waa maxay 9 9 la waxaad u geysan maxaan dhahday 5 de 4 iyo 10 4 iyo 10 waxaad u geysan 5 maxaad u jeedaa 7 oo 2 iyo 2 9 si geeyay 10 2 iyo 10 si geeyay 4 iyo 4 iyo 2 ee tirooyin kasta oo la wadi karo ayaa waxa la yiraahdaa sequences baan hadda barde uu seeno u fahanno sequences-ki imika sequences-ku waxa uu hayna oo arday walba halka uu ka fahansan yahay filaya inay yihiin tiro kasta oo loo karo oo u qoran in particular order ay ka mid yihiin tirooyinka tirsimeen wax ku tirsan tirooyinka dhamaanka ee maalin kasta aragno isirada ee handada shan oo kale soo aha ee in lufsanayaasha saddex oo kale lufsanayaasha saddex qoran 3 times 1 waa 3 3 times 2 waa 6 3 times 3 waa 9 3 times exaso kale tira kasta oo loo wadi karo hadii sequences tahay sequences ka mid ah si dhex gelinayo qaar waxaan oranayna waa geometric baan oranayna qaar waxaan oranayna waa arithmetic baan oranayna qaar labada midna ma haddaad saddex la qodo fahantana baan maxaa dhaw shurta ka wada haysaa ka dhigantay marka wixii problem soo maqli maasa insha Allah way hadda baad waxaan soo qaadanayna sequences ka inuu sheegana saddex umay noqono labaale muhiim oo idin ku qoran maxaa dhaw baaqta la dhigay okay sequences ka tan soo qaadana arday saddex qaybood oo ay laba muhiim yihiin baynu kala jeedin ardayo qaybta koowaad waxa la yiraahdaa arithmetic baaliga arithmetic sequences baaliga wayahay maxaa tusaale u ah maxaa arithmetic loo yiri astaan heebeli waxa loo bartay arithmetic intaan doon mar soo muhiim arday qolon arithmetic gala waxa lagu garanayaa tiradii waxa lagu sii wadi karaa tiradii baa la sii wadaya iyadoo loo geeyay number isku mid loo wada geeyay ama number isku mid laga wada jarayo number ka laga wada jarayna waxa la yiraahdaa common difference baa okay hadd soo soo qaadanayna tirooyinka kisigaan soo qaadanaya 1 ayaa taa laba u geeyay waa maxay 3 saddex laba u sii geeyay 5 5 laba u sii geeyay 7 7 laba u sii geeyay 9 haddaba labadan aan u geeyayna maxay tahay labadan aan u geeyayna waa common difference maxaa lagu garanayaa astaamaha 3 ka go'o hal waa 2 5 ka go'o 3 waa 2 7 5 ka go'o waa 2 9 7 ka go'o waa 2 laba kasta oo isku mid mar kale kala gooyay wax isku mid ku soo baxay waxa isku midkan waxa la yiraahdaa common difference baa la aan mid kale soo qaadan soo saar aad waxaan soo qaadanaynaa 5 marka bilaabay marada 5 waxa ka jirta 3 maxaa soo horay 2 2 na 3 ka gooyay minus 1 minus 1 na 3 ka sii gooyay minus 4 minus 4 na 3 ka sii gooyay minus 7 eka waa tiro la wadi karo way sii yaraanaysaa common difference kana minus oo tiradii maxaa nadaa wada sii wada kala jaray tirooyinkana dadka maxay leeyihiin it has common difference it has common difference oo common difference gaas markaa waa maxay common difference wuxuu noqonayaa
كومن ديفرنس كو نقونيا تيرادان اينو كا ودا جيرينا اي اما اين اودا جينينا اي اينو هلكن كو اخريناي مك ويادي واي وها لاغو هلا ماركا لدوين لهلا لاست تايم اما انيس تايم ماركا لدوين لهلا كو دنباي كولبا ماركا لدوين لهلانا كو هوريا ايا لو جينيا وينو سامين دونا ان شاء الله دراسه كو تيمات بين ميد كاستا سامين دونا واحد دوين فورمولا اون سي قورانو تايمز كومن ديفرنس هدي لدوين كسيديادين لهلا كتدوادين لهلا كتبنادين لهلا ككومادين لهلا قاعدين بالاستعمال هدي لدوين لي سوغيو ساي سي اس كي ان مشيغن انو غلانا سم كوغن قاعدين بالمهلي وها لو هلا ان ديفار باي 2 انتو اي بلار انتو محن دهلاين 2 اي بلاس ان ماينس 1 تايمز دي وانت سبوز كو دجرت هذا لا سو انت دي لو لو قايبين مشيغن ما وها كرو لو هلا او لو هلا ايا SN لغو هلا و N divided by 2 A plus L بلو هلي مكا عطبان يسوى كوبنو محا اسمتك لغو قرني اسمتك لغو قرني يوحي لين كومن ديفرنس بلي وح اسكومي دا ايا لوسي ودقيني اما لغو مدى چرايا لابا كستو يسكو حكمك على كالا چرانا وح اسكومي دا صوبا حي اما 4 اما 3 اما minus 4 قلبو حيدا دون اوكي قايت اللوات بانا دوي ماينا افر تيحي الصافو لما يمكن لغاعين النوم كون هو addition and subtraction. ده ايه قول هذا؟ يا subtraction كل جوينتي. واحد سكومي ده ما لو جوينتي واحد سكومي ده ما شرعي. هذا واحد دي سا كونسيس كا نمبر سكومي ده لو سي وده لفتو حصوب حي. يلا سويش إنه تعال. قول هذا واحد على الجيومتريك بايا. مثلا A B بالو ما نيسا A arithmetic progression بايا على arithmetic سا كونسيس A S نو على قالا. قول هذا واحد على رونا الجيومتريك بالو نيا دوما. geometric sequences amam haraya geometric progression gb geometric sequences gs inta la bartaan iyaga hadaba maxaa tusaale u ah iyaga waxa tusaale u ah number isku midu baa lagu wada dhufanaya ama wada qaybaya dhanka qaybinta isku dhufashada way soo qaybinno jashar u bargelinaya marka hadana saayad saawa baada saddex baan ka bilaabaya 3 times 1 waa 3 3 times 3 waa 9 3 times way waxaan noo yahay salaaha 3 3 times 3 ee 1 baa ka bilaabanaa salaaha 1 1 times 3 waa 3 3 times 3 waa 9 3 times 9 waa 27 labaatan sadex midu dadna ma isku lagu soo dhufanayaa 3 times 27 waa 81 sadex kala soo saaray ila xaraadey ku gaadhay maado salaaha 4 baa ka bilaabaya ee waxa ka bilaabaya 4 afar labo qaybi waa maxay waa laba laba labo qaybi waa hal hello qaybi 1 divided by 2 1 divided by 2 labo qaybi 1 divided by 4 tiradan way ka weysan yaraanays hadii tiradii number isku mid lagu wada dhufto ama number isku mid lagu qaybiyo waxa la dhigaa geometric marka isku dhufashadu kale isticmaali kartaayo imika 4 labo loo qaybiyo ma kadigma 4 labo loo qaybiyo 4 labo isku mid divided by 2 4 1 divided by 2 ku dhufo 2 2 1 divided by 2 ku dhufo 1 1 ku dhufo 1 divided by 2 1 divided by 2 1 divided by 2 1 divided by 2 could have 1 divided by 4 1 divided by 4 1 divided by 2 could have 1 divided by 8 1 divided by 60 1 divided by 32 such as on Saturday guys could have shown us the gaps in Kristan that's why we tried to make a mistake if we can't find the way to America after the is a for the local high and so what's going to be screen you could go number is coming the low the game number is coming the yeah logo the fun yeah yeah logo the geometry game handy number is coming the logo the fun yeah I'm a low the game yeah arithmetic ka maxay nidi it has common difference geometric ka maxay ndana it has common ratio ma ka waa maxay waa saami guud oo tirada ka wada dhaxaynaya tusaale imka 3 u qaybi 9 waa 3 7 u qaybi 9 qaybi waa 3 8 iyo n koobi 7 u qaybi waa 3 saamiga soo wada baxaya dhamaantood ka wada dhaxaynaya isku mid soo wada baxay okay marka hadalada it has common ratio tu raqaba yar common ratio r baa la ilaahay waa maxay common ratio waa marka laba kasto isku xiga marka la isku qaybiyo wax isku mid ku soo baxa kan ma hal sameeyay laba kasto isku xiga waa la kala jaray wax isku mid inuu soo baxay okay waxaan ka tabay maayna general formula hadii loo baahdo geometric tusaale ki sagaalad baa loo baahday tiradan waa geometric ki tornaad baa loo baahday ki maxaan u dhana marka n system baa ku soo dhana n tan ki sagaalad ki tornaad ki sagaalad ma tahay ان ستيم حل بهريا مركا
waxa lagu heliya first term-ka kun terms baa laga wada kii lagu hal hado kana first term second term third term terms baa kuna laa marka waa first term-ka oo lagu dhufto kuma heshiya oo lagu jibaaray kulba tirada adiga sideed doonayo sideed baa lagu jibaaraya midna waa laga jaray adiga ka tobnaad doonayo toban lagu jibaaraya midna waa laga jaray sum keenna waxaan noqonay samarka s n is equal to a times r power n minus 1 divided by r minus 1 wa marka n to ay ka weyn tahay wa marka r to ay ka weyn tahay 1 up to 1 r yani lekan in 1 hadii r to 1 lekaato saga badega 1 1 ka go'e way siyo hadii oo say siyo noqdo tirada maxay inu raahna tiradaasi waa undefined way hadda waxa imka la qorin haysana arithmetic way haysana geometry gii way haysana la dayga ee halkan ka waran qayn shan ka gooya leh waa hal sagaal ka gooya leh waa sadex fikir duunan waana arithmet waa sakku soo wadka la dayga kana ila eega 1 1 iyo 4 kala gooya waa hooyaan waa 4 waa 3 afku sagaal la fikir gooya waa shan fikir duunan labadan 4 1 qaybiya waa 4 9 4 qaybiya waa 2 some way kala duunan geometric ma aha arithmetic ma aha maayo geometric nor sabo qolada dhaxa iyaguna halka imanaya marka maxay indhaahna maayda geometric maayda gp nor ap ichi han saw soo qaadan kan saw soo qaadan 1 4 9 16 haye 25 sasa kuma wadanaade marka waxaan ka fahmay geometric sag aan waxaan hadaa sag consistency laba qaybood oo baa muhiim qaybna waa arithmetic qaybna geometric qaybta sadaxa waa la wadi karaa wala si wadi karaa maxaa astaamaha sag consistency ka mid ah in sag consistency yahay tir kasta oo la si wadi karo in particular order la wadi karo hab gaar ah lagu xeer gaar ah lagu soo dhigay kuwa marka arithmetic weyn qow waxa jeedada oo qaran arithmetic na ahayn geometric na ahayn laakiin la si wadi karo sequences cos 1 minus gb not here arithmetic maxaa kamida 1 4 9 maxaa kamida imka ka soo galay 5 6 maxaa la sameeyay 5 point ka bilaabno 5 point waxa inuu geeyna tirooyinka kisiga 5 point 1 geeyni waa 6 6 point waa in tiroo geeyni waa 9 haday 9 bay u geeynay 5 5 tirada kisiga ku xitaa 7 47 ku koobilaata sagaal u geeyay sasena wada moogtay waa la wadi karaa laakiin maaha kuma reshiina maaha kuma differenceina maaha haddaad saddexda qaybood kala fahantaan waliba labada qaybo hadii jeer marka su'aal lagu dhiibo kiiba geometric baa mise waa arithmetic mise midna ma aha baa la soo haddii arithmetic la wado marka aad baantay formulooyinka baad isticmaali doontaa sugintoodi kuma baad isticmaali doontaa marka aad doonaysaa soo saarta ka u dambeeyay formula isticmaalaysa haddii geometric yahay maxaa la dhahaa formula la isticmaalaysa marka aad doonayso in any system soo saarto ka sidii ka sagaal isugaynti formula la isticmaalaya chapter-ka gelbigiisu way isku koobay qofka inta fahmaana insha Allah taala waxa rajaynaya in chapter-ka aad ugu fududaan doono su'aasha uu ka shaqeynayo wuxuu oran doono geometric baa mise arithmetic bas saaka shaqeyn doona insha Allah taala idinkuna way daaqriya way idin fududaan doonta انتم حيسد حيسد حيكتب كل دونه ومع المحمود علي هذا علي هذا ما يدين لي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته